xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tababar loogu qaaday waddanka Eritrea ay dagaal ka galeen waddankaasi Ethiopia gudihiisa, gaar ahaan dagaalkii u dhaxeeyay ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo ciidamada Tigray. Waxaana wararka warbaahinta caalamku ay qoreen ay sheegayeen in ciidamo aad u fara badan oo loo qaaday waddanka Eritrea si tababar halkaasi loogu soo siiyo oo Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Xildhibaan mahadsanaad oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay qoraal uga hadlaya arrintaasi, waxaana uu sheegay in mid ka mid ah carruurta la geeyey waddanka Eritrea kadibna ka dagaal galay gobolka Tigray uu waalidiintooda la soo xiriiray, isla markaana uu u sheegay inay ahaayeen 3,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah oo ka dagaal galay waddankaasi Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray, isla markaana 180 dhaawaca hadda ay ka soo hareen oo halkaasi ay ka soo badbaadeen. Waxaana xildhibaan mahadsanaad intaasi uu ku daray in arrintaasi ay tahay arrin aad u foolxumo badan oo murugo iyo uur ku taalo leh, isla markaana loo baahan yahay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo arrintaasi. Hooyooyin iyo waalidiin kale oo sidoo kale arrintani ka cabanaya ayaa banaanbax waxay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka galmudug ay ka dalbadeen in ilmihii laga qaaday meel lagu soo sheego, waxaana ay sheegeen in ciidamada loo qaaday waddanka Eritrea carruurtoodu ay ku jireen, isla markaana ilaa iyo hadda aysan garanaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Walaalkay inuu noo ii keenaan ilmo badan baa maqan, walaalkay kaliya ma maqan. Dowladda galmudug waxaan ka codsanayaa madaxweyne qoorqoor walaalkay inuu ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iga maqan yahay intaasoo bilataa sanad iyo wax yaa ii maqan yahay. Aniga walaalkay la ii keenaan rabaa. Dowladda galmudug waxaan ka codsanayaa walaalkay inuu ii keenaan. Waan mawaadila waxaan ahaa hooyo galmudug waayaal mara sida nala ka gurta obadkii waa nala ka gurta cabdintii waa nala ka gurta walaalayaal waa meerka meerkay waa maqan yahay walaal waa maqan yahay waayaal waxaan ka codsanaynaa hooyo soomaaliya haddaan nahay inaan nala weyseen inaan nala baroor buuxdaan inaan noo gurmateen wixii wacdarada culimada ilmo adduunka muslimaanteedan walaalayaal waxaan ka codsanaynaa in waa la gatay ilmahooda waa la gatay waa la gatay waa la gatay waxaan ka codsanaynaa qorqoor cabdiqandiid waxaan ka codsanaynaa haddaan wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin waxaan abaalaynaa inayse mawaadil aan ahayn inaan hooyo soomaaliyeena aan ahayn inaan galmudug aana ka mid ahayn madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa walaalayaal ha naloo gurmado sheegaya in wiiliga maqan yahay meel uu jaami cirib dhigay war uma hayo muddo 1 sano iyo bara raadkiis iyo ruuxiis midna ma hayo keenaynaa walaalayaal dad waxaan nahay wiilashoodii la qaatay oo askar loo qortay oo ilmo yaryaroo saqiibaha oo 14 jir ah oo lanala ka qaatay oo la yidhiidi waxa Eritrea lagu tuuray oo la gatay yaa oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sababkaan ula baxay wiilkaasi waa baabeen baa la yidhi waa dhinteen baa la yidhi waxba kama noolaa la yidhi waxaan doonaynaa inaan ka soo samarsiiyo wiilasheena waxaa nala sheegay in Eritrea la geeyey in la mara habaabiyey in meel kale hooyaan in tababar meel kale loo dhigo laakiin la miraayay meel khaldan lagu shubay in meeshaas wiilashaas lagu laayay oo lagu jirdilay oo qaar Ethiopia laysay oo meel walba meedkooda lagu sheegayo hooyaana walaalayaal hooyo in Soomaali Soomaaliya baa meeshaan baaban hooyo hooyo oynaysay inaad la cadatiin oo maqalkeeda dhegaysatiin oo codkeeda dhegaysatiin oo hadalkeeda dhegaysatiin oo wiilasheenna nalaga raadiyo dowladda galmudug waxaan ka codsanayaa wiilasheenna nalaga raadiyo Soomaaliya iyo dowladda galmudug waxaan ka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirtay waddanka Eritrea ayaa barihii la soo dhaafay waxaa ka soo baxayay halka ciidamadaasi ay ku dambeeyeen, waxaana warar soo baxay ay sheegeen in ciidamadaasi ay ka dagaal galeen waddanka Ethiopia halkaasi oo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea ay ku geeriyoodeen, inkasta oo ilaa iyo hadda warar sugan aan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka soo bixin. Saraakiishii hore ee sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay jiraan dagaalkaasi in ay ka qayb qaateen ciidamo Soomaaliyeed oo laga qaaday guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, isla markaana tababar loogu diray waddanka Ethiopia, waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay ku dhinteen dagaalkii u dhaxeeyay
ciidamada federaalka Itoobiya iyo waliba ciidamada Tigreeya oo dagaalka lala galay.